dhacay ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka gododka dahabka ka shaqeeya waxa lagu magacaabaa maxamed saciid cali dadka deegaankaas ayaa waxay wadaan dadaal ay isugu dayaan inay ka badbaadiyaan wiilkaasi wariyaha MMTV oo ka soo warramay magaalada Ceyrigaab ee xarunta gobolka Sanaag oo khadka telefoonka ka wareystay ayaan waxan ka weydiiyay warbixin la xiriirta wiilkaasi iyo sidoo kale in wali xukuumadda Soomaaliland wax gurmada gaarsiisay guuleyda deegaanka Milxo oo dhaca bariga gobolka Sanaag isla markaana lagu qiyaasay inuu u jiro magaalada Ceyrigaab 180 km ayaa habeenimadii xalay abaar 12kii habeenimo waxa god ku soo dumay inaan lagu magacaabo Maxamed Saciid Cali kaasoo halkaasi ka qodanayay dahabka waxana uu ahaa inaan deegaanka Milxo u dhashay kadib markii godkaasi ku dumay guuleedo inankaas waxa halkaasi u gurmaday dadkii deegaanka iyo waliba dadkii kale dahabeystada ahaa deegaanka Milxo ku sugnaa balse waxa jirta inay samata bixin kari waayeen isla markaana ay waayeen qalab iyo waxyaabihii ay ku soo badbaadin lahaayeen wali inaanay gaarin wax gargaar dawladeed ah sida ay wariyasha jooga baran iyo waliba deegaankaas ka soo waramaya isla markaana wali inankaasi uu ku jiro nolol iyo geerina aan la garanayn tii uu ku sugan yahay waxa samata bixinta sidaan hore kugu soo sheegay wali ku jira dadka dahabka ka qota deegaanka Milxo oo iminka dahab laga qodiyay muddo ku dhow dhowr sano dhanka kale waxa iyana jirta guuleedo waxa hore u dhacay iyana in deegaanka Milxo dad ka horeeyay inankan xalay 12kii habeenimo ku dhacay godka inay jireen dad ka sii horeeyay oo iyaguna dahabaysata ahaa oo ay godadkii ku dumeen dahab ka qodanayeen balse dhowr qof ay ahaayeen kuwaasoo yana laga soo sabata bixiyay oo aanay ku geeriyoon balse dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaadheen deegaankan Milxo bariga gobolka Sanaag ayaa ah deegaan dahabka laga qodo kaasoo dadka deegaanka iyo waliba dadka kale gobolada kale ku dhowdhow ay halkaasii u tagaan sidii ay dahabka uga qodan lahaayeen waxaa xusid mudan guuleedo waxa keenaya godadkan dumaya deegaankaasi waxa sabab u ah dhulka deegaanka Milxo ayaa waxa uu yahay deegaan jilicsan isla markaana godka marka la qodo ayaa waxa ciidda ama camuuda oo waliba wadata dhagxaan waaweyn ayaa khatar ah khatartaasoo la arko ayaa dadka shacabka ah ee dahabkan qodanaya iyagoo arka ayay u babac dhigaan isla markaana waxay halkaasii khatar geliyaan nafahooda waxaa jiray dhacdooyin hore oo dadka ka shaqeeya godadka dahabka ay u suurtagal weeyday in la soo badbaadiyo taasoo sababtay in markii dambe lagu aasay maadaama aysan deegaankaasi lahayn adeegyo iyo agab sahlaya gurmadka degdega ah marka laga yimaado wiilkaasi dahabka qodiyay godka ku dhacay Soomaali badan ayaa waxay wali xasuusataa wiilkii reer Morocco ee Rayan la oran jiray ee dhowrka cisho ku jiray godka